هرجس are you ready واصل نقدا في انجليزي كرمنات بو هرجس ديار ما تهاي ها تصل خط احسن اوكي السلام عليكم اسكو سو نقط قروح بدن سو دوادا يوتيوب شانل كا داونيسان وا اريمهنا aadi aad baan ugu faraxsanahay in aan waxaan ku dhigay channel-ka arimaheena bulshada ku xiran oo dhan maanta aan waqti fiican la qaato anigoo ah subur youtube-ka maanta halkuu joogaa suburna halkay joogtaan waa markii ugu horeysay oo magaalada Hargeysa yimaada youtube-ka arimaheena masha Allah maanta waxaan jecelahay anigoo subur inaan idin dawaafiyo waxaan idin leeyahay aan waxyaalo qurux badan indhihiina soo jiita aan waxaan ku uri idin soo bandhigo maadaama oo mas'uul idin ka ahay maanta waliba anigu aan isido waydin kaaste ay skiin baro aniga oo subur abdullahi waxaan ahaynaa youtuberada aad iyo aadna waxaan u rajaynayaa inaad si qurux badan isoo dhaweyn doontaan waan ku faraxsanahay inaan waxaan ku dhisaa idin soo dalxiisiyo indhihiina wax qurux badan ay qabtaan ay idin tuso insha Allah bismillaah kariim waqti walba waan saarki doonaa haddii ilaaha wadar raali ka noqdo insha Allah اهلا وسهلا هبين وناكسن عويسين وناكسن لما انت ناد بدو مهسنتين ولا شيء نوحان وقام هذا علمي ان وقت جاي نصوصي سيق بك بضان وشرفتي ذا يوتيوب كيد ووح لورد جاعنا يتشيرين سين وكسون هاي ميل اما مهرات بيسني سوكوكو ورو مرا وميل كو جالا ومر بو هي عصوب ان ميديا لا صور دقا مادام ومشهد انت او بضان امك ميديا كو حران تهاي و اي اسبدل كتكنولوجيات اي لا صورت een aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna halkan soo kale waxaan uga mahadnaqayna walaalkay arimaheena oo qof aad sharaf nooga mudan oo insha Allah iimaan doonana sanad loo sheegay jacaylnayna markuu yimaaday in uu meesha ugu horeysay ku caawin doona jumeera tahay ee jumeera habeenka jimcaha iyo habeenka isoo galay saarbacad waxay idin qabataa caweys qaaciya oo isugu jira dhanka madadaalada fanka een heesi qaraamiga iyo kuwii dambaba iyo dhanki dhaantadii iyo dhaansi caadiya een iyadoo qalabka dhameystiranay inoo yaalo een halkaas ay nagu la caweeyaan dad badan oo sharaf naga mudan walaashayna tahay dad hormuudka ka akasta marka jacelna markasta inay waxaan soo kordhiyeen nala garab qabato ee waxaan quruxa iyo decoration arkaysan ma jireen hadii aydan idinku nagu garab taagnay midiyeena een taasoo muujinaysa kalgacaylkeena halkaan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad mar saddexaad walaalkeen arimaheena oo qof firfircoona oo afcaashiisa iyo wuxuu sameynayaa isleeyihiin oo intii aan ilaahay barakeeyaa miidiyaha daawanayay qof aan u qoro oo wixiisa si positive u dhageysan karo aan isaga arkay ee ka maamula meherad ahaan maalinka iyo ballanteen insha Allah weyn soo dhaweyna waalkeen insha Allah bismillaahi kariim si aad iyo aad u qurux badan Hargeysa aad baa lagaaga jeceliyaa runtii sababta keenaysa inuu jeclaadana waxay tahay qofku markuu yahay qof afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helayo qof bulshadiisa iskaga dhex jira oo qalbigiisuna wanaagsan yahay runtii qof kastaa jeclaysanayaa maasha Allah inuu dee waqti la qaato inuu la farxo inuu la kulmo aad baan ugu faraxsanahay taageeraha xaddaafka aad ku leedahay magaalada Hargeysa aadna waxaan u jeclaystay markii kuugu horeysay youtube-kaagu magaalada Hargeysa yimaado inuu si qurux badan waqti ugu qaato aad baan waxaan leenahay anagana waa u nasiib badanahay maadaama oon adoo weli imanin youtube-kaaga keenay magaalada Hargeysa insha Allah sidaan youtube-kaaga u keenay waxaan rajaynayaa inaad u dhaqsiyaha badan adiguna inaad noogu iman doontid insha Allah bismillaahi kariim haye maxamed arrimaheena kulli waxaan kala ku ammaanayaa waana eray sokeeye ahayn ee dadka inta miidiyaha ku jirta waa laga cawdaa iyagoo sameeya wax ka baxa oo ruulka u yaala miidiya aan ahayn sameeya iyagoo dadku xad gudbo caaya laakiinse intaaba isagu wax kaga ammaanan yahay wixiisa in la dhageysan karo in la dhageysan karana waxay caddaynaysaa in waxaagu positive yahay waxaad ka hadlaysaana sax yahay marka eray sokeeye maaha waan ku hambalyayna walaal aad iyo aad umaadsante magacan waxyaalo badan buu ka faa'iidaysan karaa business kan oo kale markaad bilaabaysid
dadkaas oo kala ku garab qaban kara ee isaga oo qofkaas uu ku garab qabanayo magaciisa marka magaciisa baan saala ahayn boon ka business ka faa'iideysan kara waxyaala ka haduu doonayno gala uu ku sameyn kara laana u baran meel buu sameeyay anti weeyaan marka arimaheena waxaan leenahay magacana waa magac halisa magacaagana aad baan u mahadsanahay aad iyo aad baad tintiin inkuna wax rajaynaya si qurux badan inaan u sii daawan doono qaybaha kale maasha Allah waan ku faraxsanahay aniga oo subra inaan waxaan ku yiri dhammaan jananka arimaheena dadka ku xidhan inaan caawimadii wala tihiin waan jeclaan lahaa weliba inaan ila wala joogtaana laakiin lama helayo soomaahan aad iyo aad baad mahadsantihiin meel waliba aad joogtaana waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad walaalkii arimaheenana waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarkaaga halkaad maanta joogto meel ka sii sareysa insha Allah bidmilaahi kariim baan kuu rajaynayaa YouTube jananka daawanaysaana waa arimaheena inkastoo anigu hadalkiisii sidoo isku dardaray aanan keenaynin laakiin macal qosalka laakiin waxa jecelaa inaa ila faraxdaan fi baa qurux badan inaa heli doono hadaa jecelaysatiin ood ka hesheena wadiiso sheegi doontaan ka badan ayaad u qalantaan fiidiyowgan waliba inaan si qurux badan aadin dalxiiskii oo waliba maalin aan dalxiiskii bay ahayd laakiin insha Allah bidmillaahi kariim sidaa kuma kala dhamaaneyno waydinka YouTube channelka daawanaysana waa arimaheena haduuna subscribe idin ahayn imi ka subscribe dhaha gambaleelka furta si share gareey assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dadka bitbis salaamti barakaatuh oo aad dunka joogtin ba kusoo noo muqaddas mashallah tabarak allah dadka joogta tafta subscribe sar waxa sarna wadada ay ku tagleen 500,000 subscribers aad iyo aad ma tahay hargeysa diyaar ma tahay insha Allah waxaan oblanaa inaan ka cashayn doono aniga qayb ka mid ah family kaga ku nool hargeysa maqaayad ku taal oo la yiraahdo Jumeira anoo tagin oo weli gaarin oo aadin dadanka cuntadeeda inta ka dareemay mashallah tabarakallah waxaan muqaalkaas daadihinaysay oo aad iyo aad si wacan oo qurux badan u soo tabinaysay walaashan Subur Abdullahi dadka hargeysa joo Abdullahi madaa muqta Abdullahi okay Subur Abdullahi waxaan diray shalaana youtuber duu idana channelka subscribe saar doonta nardina muqaaladan iyo muqaalo ka qurux badan baa waxaad ka daawan doonta xaqeed insha Allah channelka waa ka xaqaa qor waxaan diray shalaana subscribe saar doonta Abdullahi ma joo baawrta buqas moto haddii aad joogana way buuxay markuu waxa ka cabsanaa dad mood wataa inay kubad soo qoraan si kastaa tabadii aad u maatsatiin muqaalka maanta waxa uu talgalnay qayb ka mid ah magaalada Hargeysa inaan noo daawataan gabadha muqaalka soo tabinaysay oo isurud galmaysay waxa uu badan laakiin socdaalkeedu wuxuu ku hakaday maqaayada Jumeira markuu xarjeenaa insha Allah in muqaalo qurux badan inay soo diyaari doonto on the way wadada ku soo jiraan anigaana insha Allah markaan Hargeysa gaaro maqaayada Jumeira Hargeysa are you ready? Waas naga dhaaf Ingiriis kar meenad bo. Hargeysa diyaar ma tahay? Ha, taas la qad tahsan. Okay. Subur Abdullahi way dadaashay dadaalkeeda intaas uu ku ekaaday. Marsa wajidin juhdi ku bixisay, waqtiga ku bixisay, way ku dadaashay inay muqaalkaas nala wadaagto. Marka idinka insha Allah waxa rajaynaa si iid waqti loogu bixisay. Anigaana idinku waqti idinku bixiyay. Waa ogahay idinka inaa waqti loogu bixisan. Marka insha Allah waxa rajaynaa channelkana subscribe saar doontaan Subur Abdullahi official. waxaa soo gali doona insha Allah linkiga oo description-ka sidoo kale commenti ugu horeeyo aan saari doono bin intaan muqaalka gabgabeyn waxa sidoo kale aan u mahadcelinaa maamulka maqaayada Jumeira aad iyo aad u mahadsantihiin dhiirigelinta iyo juhdiga iyo dadaalka aad haysaan waxaan rajaynayaa insha Allah in halkaas ka sii hayn doontaan muqaalkan ani ahaan waa ku raaxaystay inaan Hargeysa joog camal ay noqotay laakiin insha Allah marka Hargeysa soo gaarna waan ku bidi doonaa hadii aan noolnahay diyaa muqaalkan ku caadisteen kraan diyaa ku raaxaystay oo mahadsantihiin labada macba waqtiga ka baxay sigtada dadku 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 dadku